xarunta maxjarka magaalada Galkacyo oo lagu kala wareegayo xoolaha koonfurta Soomaaliya iyo Puntland oo rasmiyeysu meel wanaagsan marayo sidoo faafaynta warkan ay noogu eegayo wariye Cabdullaahi Yara oo noogu soo diray magaalada Galkacyo dhismaha maxjarka cusub ee dawladda Puntland ka dhisay saxaafada garsoore magaalada Galkacyo ayaa meel wanaagsan maraya waxaan hadda la dhisay qaar ka mid ah qolalka lagu shaqeyn doono TV caalamiga SBC oo booqday goobtaasi ayaa waxa uu tagay qaar ka mid ah shacabka magaalada Galkacyo oo ka qayb qaadanaya dhismahan isla markaasina caawinaya shaqaalaha dhisay maxjarkan qaar ka mid ah bulshada ka qayb gashay ayaa halkaasii ka hadlay halka waa u jeedaan waa meeshii loo dhisay siilada xoolaha shaqadu soo socoto waa u jeedaan ilaahay mahadiis weeye inaan ugu haybaysan waxaan wa baqaynaa midna ma jiddo bihi baa soconaya shaqadu baa soconaysa dhagaxii baa soconaya bixii baa la xiraya insha Allah midna kan bilka bacay laga ku soo doonayna hadii ilaahay ka bismillaahir rahmaan wa caali maxamuud ciidaal waxa weeye waa odayaasha gobolka Galkacyo waxa weeye anagu waxaanu ka shaqeynaynaa nabadda hadii la waayo nabad waxaanu difaacanaynaa dalka iyaga iyo dadka iyaga iyo diinta iyada iyo dhalashada iyada iyo sharafta iyada iyo karaamada iyada ayaanu difaacaynaa waxaanu u dhimanaynaa wadaninimada maamulka Puntland gobolka Puntland Puntland baa iska leh wixii soo handadana waa difaacaynaa waana iska dhicinaynaa halkan waa maxsarkii meeshii xoolaha loogu talagalay in lagu xanaaneeyo weeye ma aha xirin military ma aha meel umad lagu dulmayo gobolka midug oo dhan bay anfacaysaa cid gaar uma aha waana isla ognahay oo markaynu meesha soo degnay xaaladu sidaa ahay waa garanaynaa nabaddu waxay tahayna waanu garanaynaa hadda meeshaan laamigii waxay u jirtaa 2 kilometer ugu yaraan oo dhinaca koonfur ee waqooyi ah bay u jirtaa waxaa guriya anagaale waxaa guriya anagaale gardarra cad baanu u aragnaa anagu idin doonan mayno waligaa islaahay xeryaha ka dhisaysaan yoolguduud iyo isbitaalka dabadiisay haamaha biyaha gadaashooda waa ogeyn waligaa maana qabsan soo mayna kar idinku waxa halkan hadda daandaasi cad walaalayaalow aan isdayn meeshiina jooga anagu idinma socono meeshiina jooga baan leenna meeshiina jooga maan leenna hadaa diideen biyo aan ku laqno ma hayno arrintan hadda halkan ka socota biyo aan ku laqno ma hayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxaa la yiraahdaa maxamed xuseen seef baan ku magac dheerahay waxaan joognaa maxjarkii iyo jiidii hore meeshaan waa maxjarkii la dhisahayay oo dowladda Puntland ay dhisahayeen hadda waxaan ka nimid jiidda hore ciidamadii Puntland oo geesiyaasha ahaa meeshaana hadda aad joognaa waa dadkii reer Puntland qaas ahaan kuwii reer Galkacyood oo jooga meeshii maxjarka laga dhisahayay halkan waa barkad waa la dhammaystiray halkanna waxaa ka socdaa xafiisyadii dadka hadda ku tashanahaya ama soo weeraraan Puntland waa dowlad gaan ah oo jidha muddo 20 sano ah ciidan iyo abniba leh isku filan dal iyo dibadba dad isku xiran bay leedahay go'aanka Puntland waxa weeye inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda waxaan leeyahay ummada reer Puntland ee jooga dalka gudihiisa difaaca saad uga qayb qaadateen waanaad uga qayb qaadataan dhismahan cusub aad u jeedaan waa maxjarka cusub ee laga dhisay xafada garsoore ee magaalada Galkacyo isla markaasina loogu talagalay kala wareejinta xoolaha u gudbiya Puntland iyo kuwa ka baxay Cabdullaahi Yare TV-ga idaacadda caalamiga SBC magaalada Galkacyo